halkan aan ku sugannahay waxa ku taala Renton oo ka tirsan magaalada Seattle Washington halka aan maanta aan kula kulanay laba hablood oo saaxiib ah magacayga Najmaal adaha magacayga Asma business kan waa Wow Fitness Workout Woman Fitness oo anaga aan furanay Seattle Washington aan ka furnay bisha November ay tahay November 15 and the lockdown happened, the second lockdown, so Wahansamanay right away since we had the grand opening and then the Badanan Laka Kalane Wahansamanay transitioned to Zoom right away and we had to come up with something. And Najma and I, we sit down and talk, and Zoom was the option that we had. So we went ahead and did the Zoom and it was amazing, alhamdulillah. And Mahat. Walaa yuna telefoonkay ilaa hadda picture ku jira oo gym aanay arag ina furto picture karna 2011 waxay so you know waxay ahayd qof kasta joogta markay xanuun hadda qofkay xanuunka haya asaa dareemay maahan xanuunkan xanuun oo anaga kan hayo ahay especially ane oo fitness markaas ay join gareenay oo xasa ahay inaan iska barkareeyo arabo jirkeyga u tusinay arabo meel kasta aan tagay inaan joogo private numberkay tahay ee qaali ay tahay marka waxay naqatay mar waxaan ku sameeyay shukaan ku tagay gymka way ina qaweysay mar waxaan ku tagay goono ku tagay way ina qaweysay marka dab waxay naqatay wax jirku ku joog inaan gashay some of the exercises oo kugu dhiibay wax jirku ku joog ma sameey kartay and especially equipment iga taa laabta yaala waxa jira wax appropriate ee dumar ahaan oo exercise garee jirin so marka waxaan dhahay markay gymkii dhan ay iga naqabaysay marka personal trainer 111 naag ha qabsaday and then waan ka helay waxay ugu train gareenaysay garaashkeeda aan ka helay marka waxaan dhahay fikrada soo gashay like dumar gym ee hadoo furnaan lahay especially muslimiinta aska gali karno dhar karamna xirano wax fiican ay ahaan lahayd marka are Asma isku shaqo markaas shaqada iyadana ila soo gashay marka labadeena markasta marka break room ka ku jirno qolka break ku jirno waxa ka hadlayna business ka hadlayna waxa business brain ah aan u tagay we're sitting down nana go fadin waxaan dhahay najma any business idea hayla gym would be nice gym aro that's amazing aniga ba gym ka aniga markay workout garay jirtay we used to go together gym ko ku yalo rainier so hana that would be a good idea so can take a blab now we went ahead and think and and then waxaan sameeyay anagoo joogno remember we went out for breakfast we went out for breakfast and we were thinking of this for a while so waxaan bahnay waxaan dhahay breakfast tea meeting ka we wanted to do a non profit one yeah exactly and it did not work out cuz lawyer markaan la hadalnay and everything that did not work out for us and lawyer though she was like go for profit and that would be better yeah she said this is a business idea you know yeah. for non profit cuz sifuna dadku ugu fahmaan non profit waa wax adaa oo leh wax dawladda leh waa wax community leh waa something that every 2 years qof kale inta la boot gree laga bixiy meesha membership ka committee dadkaas intay ahaadaan waa isna wax business oo hub of price kar oo walaalka family ka waxna ku shaqeynayaan so markay rule loo sheegtay anaka wax rule ka bedelna marabna ina sameeyno you know I don't want no name nobody but there's a lot of non profit or sid or toosan ugu soconayna so we're like you know we don't want wax xaq ah marabna waxa daarun ku sameeyna we want something for profit arabna wala shay ka shaqeyn karto walaalka qofka anybody that wants to know shaqeyn karo oo anaka business kan awadna forever mel oo naga dejinaya marabna dad qof kale ID gina qaadanaya marka naag ka xadaa this is a business idea why dad just go ahead do for profit maxay hada sameeyay but was lawyer ka free dawladda ay hayo application aan marka waa maxamedka istoriga waa taasoo sadar yeah application aan application waxaan ogeyay shay gartaa so vacation ka we're sitting at work and I was like Najma I want to go for a vacation she was like no I need vacation umma sa'an hande okay think about it and hey but let me know wa bahay guriga naadina kana soo wad I want to go for vacation ka hadda ka hadlayse were you serious about it I said yeah I really want to get out cuz we're tired burn out from work sabah okay 3 weeks wa hana adna Kenya and later Dubai and so anago Kenya joogno marka that vacation ku jira instead of enjoy garela high and happy wixii dhan even though anaga happy aan barfa ino waxaan ka fikirayna business we have our drinks business ideas
then it's not offered in magacooyin and search again. Let's find a name. We had another name that was long and too much, so we're like, Ladies okay. Fitness, another company has it in New York. We're like, okay, we're cutting it. Yeah, so marka waxaan dhahay magacsan u fiirinay waxaan la imaanay Wow Fitness, which stands for Workout Women. Hana, this is catchy and beautiful and unique. How about this? So magacan company hadda Wow Fitness. Yeah. waxaan ku dhashay kokiin jooga ayaa soo bixday maana kokiin jooga vacation ku jirnaa waan cashaanay markiino haw magaca markaa haysatid iron wana yeah you wanna keep it within you and then state key waxa dhan we had to go past registered and everything so no one or has the America magaca no Wow Fitness Workout Women no they have Wow stand for something a world like something like wax kala like not workout women it's only us We looked a couple of places, so finding a good location was the hardest one. And then anaku waxa raadinay mid oo quiet eh, private eh, because waxa rabna dumarkii de we want them to feel free. Marka parkinka galaan yana si walkooda diba la soo galaayaan qof brand ku arkayna meel oo too much private oo ahayna like oo safe eh waraadinayna meel oo parkin fiican waraadinayna meelo badan aan helnay budgetkiina oo ka baxsanaayay 7-8 kun bishii I'm like okay no ma samayn karno marka community 2 years surgeon ku jiray 2018 kii markaas soo noqonay and then we've been searching for places then mar meel aan soo fiirnayna waan ka soo noqonayna and then we get busy with life and then we rethink again oo ka soo noqonaa alhamdulillah we got this now how many years is this after marka inta wax aad leedahay business marka 2 years. So business ka gym ka ID-ga waxay ugu dhistay waxay ugu jiray maskaxda 2011 kii ugu jiray. So 2018 ka bilaawga ana idu business ka bilaawna. So we were thinking business as in hilib xaala ka tinka home care ka tinka ren the van transportation ka kuwa ka tinka ila ay ka tinka. Ana hada waxa tan waaysna gym oo haysna something that ana haysna. So like the gym and we want for and then waxaan a location ka meel on dadkeena ku badan. On a cadera or like something central yeah. Amal, you know, like Renton had the Kent, Tukwila, Seattle, everybody. Far away, yeah, Birin, and yeah. The location, and it was the hardest there. Alhamdulillah. So, you can have that, which is a unique lady, you know, The first woman gym in state of Washington. There's not another woman gym in state of Washington. What the matter? Another Uhura, no? The first one, why? Instead of Washington, the first hijabi instead of Washington. Alhamdulillah. So, we could go a lot of first. Exactly. I'm not going to be strong. I'm not going to be strong. Well, I said, you know, I'm going to be high and buy a head. And then, I'm going to buy the program. I'm going to check it out. Go ahead and check it out. shaqada aanay aan ka shaqeynay ida ku fujugreen inay come work marka supervisor shaqay abaalan shaqada yidid finally she decided so shaqada saar waa sidii ci chat greek jinni maalin kasta dana you know idan qof visa hooyo waa inay visa hadan tid kare kale waxa tan shaqada isku guumaynaa shaqada was our only place to meet and have fun and chit chat oo ku sameeyay labadina hooyada ha labadina hooyana hay we both They're teenagers. Some of them are teenagers right now. We both have three kids. Three and threes. Alhamdulillah. So, at the market, business can change the hours. The market. Business ka shaqada gym ka arurta everything is hard but marka aad rabtid wax you'll just have to make it work no matter what bina qofka bin aadinka maxay heeda ana ay jeedi wallahi waxaan qaatay 2 years time management aan qaatay once you know your time how important it is in life you could achieve a lot of things that you gree kartaa qofka binaadinkana waqtigana ma ka seeno soo macluumaad maxayrs ee samay jirtaa 24 hours waxa soo samaysa qoray dhisa markaas aadan way sidaan waxa leeda maxaa maalin kasta wax u karin salaamada saax maxaa inta ugu jirtaa ma weegii hal mar wax karisay she's like why you talk to this person for 1 hour maxaa ku sheegayay why you talk to them one time so
قفك بن آدم طلباتي أفرس على السير قفك بن آدم مكوس واحد السوق وحس شقدي السماء دوين السماء والله أنا كابل 24 hours أيوة هذا وح كوس مستا still تام أكون ست تام وح كوس مستا هيدا أنا كو بزنس كرياديني نو أو شقيني نو عرور هاي سنة أو جيم أسي أدي جن عف ما كان أكسي ووز vacation أسي أدي we used to do everything مالك ستة تاع ولا تاع جن لها وأنا من عمرنا مالك وقتي قفك وقتي جسم مهم إيه your time management وقت هذا كاتب مرة مسوي نخره عقب كأس بنقنا وسوي علني سلاك لكن وقت بحاجة كل شيء كلاس كاس إنها قاعدة في عليك فوق is the best إلا حد ما حوق عدوي والله since then عبرتي I learn it قف كي قرأ هذا السلام عمون صبي قاسوي سلام مركا تنكو يلا sorry as long you're healthy you're fine okay وحنا شفت and the day at فرتان إيسيه وفرحت أنا فرتان كبل وحنا ورتا يعني how was the feeling water ما أنت فريزه so first مركا جيم كان كشقين يعني we did not announce it that much ماشي شيء يعني حتى في ملكنا حتى ولا زائد مو أجاني أنا إذا واحد لوكي هوس we wanted to keep it surprise yeah we wanted to be surprised especially at الدنيا مركا هرم مرة واحد رت ناس مسي ما أنت لو خفت ملوك سؤال لنا دتك خارقه جيم أسمنا جيم أسمنا جيم مر بني أنا كت أسمنا we just wanna open it one time hey we have a woman gym دتك surprise أنا أقول أنا so آخرين ها آخرين أي مركا couple weeks لو يا إنكستو like something like grand أي إن شاء الله yeah we're getting ready let's grand أي محي هذا فاينل مركا 4 ويكس كان منتع عمل دك بدل الحين لا ما شيك تيم وارن في جاس بور اوت ذير بس وي دين وان يو نو الدويد مركا واحد سكسيد اسمينا سكيب ساينس لا ريكما وان تايمنا محي هذا سو الحمد لله وانس وي فيجر اوت وي جاست هاد ا جراند اوبننج اند ذن كان اناونس ات اوت سايد ليتل بيت سو وي يوزد تو بي هير ات 2 3 4 اي ام تو جيت ات ريدي ان ذا مورنينج اند ات ذا سيم تايم حنا لغرا شقه دي كلا لغرا But one thing that was amazing was how 2 o'clock, 3 o'clock, waqtiga ma dareemayni. But marka shaqada kale clock in clock out, waqtiga ma dareen waqtiga fiirinayna. Waqtiga goormo naga dhamaana naga dhamaana. But alhamdulillah once every everything we had to just put in here. Exactly. She was working two jobs. I was working two jobs while we were building this place. Anaka built it. We took it as a warehouse and then we built it from scratch. So ماشي نحط عفوا نا أخش كان إنه هو كدولن. No, oh, it's just a warehouse. Ceiling concrete, the walls. It was just a plain white wall. I concrete. There was no bathroom. We did everything little by little. Alhamdulillah. الحكيمة بالسيل، وقتينا بالسيل. Yes. كدب نوا فرتن. كورا من مرة كورونا. والله مرة كفرني محي هذا. وحن فرني November 14 كان فرني. كلا سمك هنا سامي سنة. ما شاء الله we had a client who registered on the spot that day. So we're thinking tomorrow glass ما كده بقى إيمان أبي بري. So واحدة ما كان سوق عي. I came to the office كان مالي أو gym كي مشان مالي. And then أنا كوجي رجع ورأي سوق عي. She said did you see the news? I'm like محاوا. They announced shutdown again. I was like in the morning. مركز أنا okay one theory news كي مالي. قبرنا ورا شقة سوق جيسيكا لا ده عجبت. إذا ما سوق على بقية شيء تي. News كم مرة كتير. أسمه وأصله هذا ما هي محاسبيننا والله يقول قلنا move to Zoom there's nothing else you transition transition to right Zoom. Away so عم بحني كذبت كقارق هذا client يعني they don't have equipment ما هيسان so عم بحني as much places as we could go get whatever equipment أو بحنا كنا جروب قاعدة كنا قف كسر بكس بكسر أصلا يعني so they can take the equipment at home أي قصة ما يعني أنا كنت أنتها جوني أو work out أنتها قصة مين أي كان they will do it at home but we provide them the equipment to use it so COVID 19 واحد يقول فينا زوم بتك كتلين بني سامع جيم إكسس ويا. so how did it go? والله it went great. we were not expecting to get that the feedback from it. and then the funny thing is وها عمرين إن ده كان هذا جوري الجوعان. they might not do the workout the right way مسامعنا يعني. they might not be able to lose weight. they might not be motivated because gym مركز جوتوا different. ده بعدين أركوس هذا ده كل جوعه.
you know your social networking as mean so you see your neighbors how they're doing their work it motivates you guriga marka joogtay marka shanta arur kugu soo ordayaan ama dabku wax ku saaran yahay ama waxas so anaka waxaan ugu dirtay that they might not get the result that they would get it being here so but it surprised us wallahi they got the result they were losing weight they looked amazing we did it like new year party as a man gathering just so they could see the clients as what can everybody changed big difference of course the couple pounds like so that I call Lena no imaden and they loved it until today they're doing a zoom some of them are even doing though zoom. We have in person they're still doing zoom seminar zoom can also join yeah it's convenient to unqadi wax oo gurigooda ay ku joogan ha ilmahoodina ilaasha karaan oo daycare maraadinayaan babysitter maraadsanayaan just I had one client they said I need a zoom with some make and something and I had they so how I do the life cast na qada adoo mumule sada inu gaaga no laptop mesh ku baahsan iskoola jooga hooyo ku dhahdaa maya life asas na qada qofka asoo cash kiisa jifo ama sirta jifo oo shaqo ku aado yanahay marku we just have to do whatever and I nolosha naan dhicir orki hada gymka loo greenahay hada baawra loo qaata so everything is different hada adoo guriga joogtaa gymka ku sameey kartaan bahay as part of life you just have to adapt ila barati ala qabsati waro wala qabsato wallahi it was so funny yeah, they just needed mahalla a little bit of pushing and motivation and all that but and it was kind of nice because I kana ku jiraan wsrr kan yaa wey sheekaysanay wey qoslan qofa inta ka soo qeelna qofa xaka soo qeelna you know ilmo soo galgalaya so everybody feel the same because ana ku adumar and most of the dumar maxayda oo jinku no jigaan waa hooyooyin so it didn't feel like you know they were you know outcast or arurta la dhibaysa tan marka wiilkeed kaamad ka qaato telefoonka qaato qof kale ay cunugteeda ku sii ciyaaray telefoonka so it just felt like a big family thing yeah it was beautiful and adoomaasatin waxa jacalan hadda qofka dumarka hadda marku diin maato oo wani jiin ku soo biir I want to see the process ka ee jiinka ka soo tirin insha Allah marka waxa arkay qaba magaci wow fitness workout for a woman marka insha Allah bal waxaan jawaabinaynaa bal inay marka hore process ka dad qof markii yimaada oo marayo ina wax ka ogaano horta nimad ma qabashaa sabab ma aanu marka kuma jiro ma ma just for today marka insha Allah labadooda waxaan jecelahay inaad in yar ka hadashaa marka qofkii yimaado kale what kind of person ku maxasnaa inuu feel garanaya sa waxa uu sheegtaa so qofkii markoo yimaado usually was so the winners and then waxaan weydiinaa maxaa ku qasbay inuu jimka yimaado and their goal and how the schedule kiisa fiirsan aan fiirinaa flexibility and everything then wala shaqaynaa marka from there goal kee leeyihiin let's say maxaa lahaa day u imaaday inay weight loss or weight gain dad aad aqaan oo maadaan dad aad ila ah haa dadna caafimaadiya dadna qaar koodina caafimaadiya just ama dadba oo leeyahay saddex bilood ah haysta you know vacation oo socda ama maxayda aroos salaaya you know so qof kasta goobihiisa warsanaa haddii timeline yahay iska jir oo soo gareen waxa leena okay if you want to lose 10 pounds in this you know in a month at least that many times in a workout came back hada aragtay ina natural usmeeyse maybe this month so we set a schedule based on them asra grana anaka sida jimka ama mooda qolno because somaliya nahay so somali ma wada qolna membership can there's no contract no contract that's it you can't we should go back to hakka ta just have to let her know the contract yeah like so last day ku sheeg mama jirta oo costing ma inta la hayo contract la soo saaray lacagta laga xabsanay sabab waxa la hada contract ma leedahayna no offense yaa lagu xanaaqay mar hore waxaan amaayaan daay Soomaalo lacagta boosoo ugu jirtay hilib xalaan inta hilib inag soo qadaa boo ku qabtaa hada dir garaa daa so I can do contract haday boo ku hore idin hada aan si wan leeyahay bal lacagta si yaa no contract ma gilina as long they give us a week and then that way so it's not as fast as one-on-one training as a nutrition free of kujad grana marka madama ku kala kaadashay lacag gym kale jaad grana no so 30% of wax gym kala training as a
أنا كي يلاو بيزنس كم حافر إنه we just want to pay stuff and then just let the community because like so push a non-profit out of the way نقبة يصير وحنا something that it can pay stuff a community كفا إديستان like واحد profit يحدد عن العك وحص أغبى عنا منا in the future we might succeed but right now we just want people to get used to it you know come through كاري أركا فيري ولا وقت جينا واحد من فيس بيلا وبينونا we even add our own money صح. Yeah, yeah, no. So product you know, we make smoothies also because we want them to get used to it, the protein test afkoda dadankooda waxa wadan. So yeah, inshallah so far it's working good. Mashallah. Marka had madama igid diteen ina anigu training ka siisan madan I want to see qof marku yimaado wuxuu waxa process ku marayo waxa qabtaa. Yeah, qof marka after as heehan waxa sameynaya all our clients the moment this as heehan waxay helayaan one class or one free training. Because I want them to see it work out in it. Can. Okay. They can help because okay, we can. How come I can see it? Illa asit work out awesome. I'm a group of my gram. Oh, you know, I really like this. Wow, today I felt this. Okay, Marco, halay come sign now, halay. So inshallah, Asma will be our client. Asma, you're going to be the client for that. I'm just kidding. The personal trainer. I'm the personal trainer. I think I'm one of the one is. I'm not one. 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 I don't want to go through. لك على البطر وانا كنت سو ما انت ديفرنت ورك اوتس اكل سمينا كارديو ميت احنا هاي سترينج ترينر اكل سمينا اب كور اكل سمينا ان شاء الله ان شاء الله اولويز ورك فروم لو ما حد ابر باري لو باري يا ما حد اب كان كسبت الروب استعملنا اند اتس ذا بيست وان سو فار ايوه شيز جود ات ما شاء الله سو ذس از ا لوت اوف ورك اوت دوت كاست نادا هادي Make sure you lift it all the way up. In the spot with it. So that's the bottom of the exercise. I'm going to show you how to wipe the form. Make sure the exercise is correct. So they can get a good result. She has a strong arm. It's really easy to do it. Wallahi, she has a strong arm. Come here and release his chest. You know what? Go ahead, excuse me. This helps you support you and balance you. It's like the best workout. Class I need to take it. So I said, okay, I'm going to go to the YMCA. I'm going to go to the YMCA. Cardio ama ku samayn kartaa one thing ama my favorite dadka aan ku sameeyo markay u dhidina wax sameeyna waxaan leeyahay squat gare mod ayda kawan ama sadan wixii tabartooda sameeyaan ama baa ama aan istaamaro waxa way
لطفا جرا إيجينا لانجيك سو خالة خر خالة يا إيجينا يا سو خالة يا whatever دلك خارق هذا all the way سمكرا دلك خارق هذا سالة سمكرا like that so you could do 100 workout on this كسو دوارة wow fitness إن شاء الله thank you أنا بدي سوبي دونا